qarankani waxa uu ku socdaa imkana oo la furo ka warheysan ururadii 13 urur baa soo baxay 13 ka urur runtii oo aa ogtihiin 10kii hore 10ka soo baxay iyo 3dii xisbi qaran ba in la galiyo doorashadii ururada waxa la yeeq qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland shacab weynaha jamhuuriyadda Soomaaliland nabadiina ilaashada isku duubnaada isku xidnaada waxaanay kaga baxayna doorashadaana sidii ay doorashooyinka hore kaga baxnay insha Allah ta'ala oo isku duubni mideysan oo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland hadhigaysinina cid kasta oo idiga aabisa nabadiina cid kasta oo balaayo sheega hadhigaysinina qarankiina sidii doorashooyinka hore gol deegaanada iyo baarlamaankaba loo galay oo kaloon baa loo galaya saddexda soo baxa ayun baana noqonayo xisbiyada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland insha Allah ta'ala annagu waxa ku midnahay saraakiisha xisbiga kulmiye kulmiyana loo warwari maayo taageerayaasha kulmiye dhamaan gobolada oo dhana waxa leeyahay diyaar garooba aynu ku soo baxno cod aqlabiyada runtii oo aad u weyn sideen horaba ugu soo bixi jirnay insha Allah ta'ala waxaan inta la yahay dhowr qof ay la soo hadlo yira warani oo maalmo dhaweeyd qaar baa idiidayni qaar baa idimaagay waxaan u tashiigayahay waxaan dhidhi waligaa TV-ga qof uga ma jawaabin system baan u jawaabna imkana u jawaabi maayo ma jecli jawaabta shakhsiyanta runtii waxaan leeyahay hadhaafti ee diinu madaxweynaha Hebel baa isku dhacay madaxweynaha Hebel baa kala dhaqaaqay madaxweynaha Hebel maagay madaxweyne Musabbiix waa nin xurmo badan waa qof aad u sharaf badan waa qof garanaya qof kasta inta uu jiro runtii waa qof abaalka yaqaana runtii ma aha in aan isku dhacayno hadaan isku dhacnaa mid cid ogaanaysa ma aha waxaan halkan ka cadeynayaa inaan isku dhicin madaxweynahaygaan wada shaqeynayno wada shaqeynna doona insha Allah ta'ala horena waan idigu sheegay imkana waan ku celinayaa waxa leeyahay dadbu horumarku dhibaa hadii imka meel horumar laga qabto la isma daba yaaco marka hore horumarku dhimayaa la yiraa waxa saa dhimanay waxa lagu daro runtii saasi mucaaradadu ahaan jirtay laakiin maaha mucaaradadu meel wax laga qabtay ku yaacao wax ka sheega wixii la qabtay runtii waxaan leeyahay iyadana intaasaan kaga baxayaa ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Salaam aleykum. Salaam aleykum. Waxaan jecelnahay wada jirkeena qoys ahaaneed. Ha u ogolaanay internet daciifa waqtigeena fiican in kaga ciyaaro. Dalba internetka fiberka ah mid xawaare badan isku haleyn leh madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato. واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيشي سمع ما شاء الله سيح ما عادكوش بصلا واحد كوش بتحيل مفرن طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا